warse xaafadeedkani oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxay jamhuuriyadda Soomaaliland diiday nidaamka dhowaan lagu dhawaaqay ee ah inuu abuurmo iskaashi wada shaqayn lixda waddan ee badda cas iyo gacarka cadmeed. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay tixgelinaysaa dadaalka dhowaan lagu dhawaaqay inuu abuurmo iskaashi wada shaqayneed lixda waddan ee badda cas iyo gacarka cadmeed, aagga istaraatiijiga ah iyo degada muhiimka ah ee caalamiga ah. Soomaaliland waxay ku guuleysatay inay baddeeda ka ilaaliso argagixisada burcad badeed dhulkeeda iyo xeebaha, waxayna ku wadi doonaan amniga dhulka oo dhar ahaan jira 800 kiilomitir oo dhulka Soomaaliland ah. Soomaaliland waa waddan madax bannaan oo leh xuduudo caalami ah, heshiis kasta oo ka dhexeeya waddamada gobolka ee Soomaaliland ka dhigaya qaybo ka mid ah Soomaaliya waa qalad aan la aqbali karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynayaa wax kasta oo wada shaqayn ah oo si firfircooni ah uga qayb qaadanaya amniga iyo barwaaqada aagga oo aan ka hor imanaynin madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.